xogayaha xanaanada xooleha xisbiga mucaaradkee waddani axmed cabdilaahi cige oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha somalilan iyo halka uu marayo isagoo oo sheegay in ilaa hadda macsharka dekeda berberaa aanay xoolo ka dhoofin islamarkaasina xoolihii loogu talagalay dhoofku ay ku jiraan macsharada dekeda berberaamaanta halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id iyagjaaid wuxuu saabsan yaay safar anu berbera ku tagnay magaalada berbera anagoo wafdi heer qaran ahoo xusbiga wadani ka soconna waxaanu ahayn markaa aniga oo xoghayaa anaanada xoolaha ah doctor axmed shugri yusuf tadhase oo isla xoghayaca ciyaaraha iyo dhalinyarta ah iyo nin kale oo maxamed layidhaahdo isna golaha dhexa ahoo xusbigaah

oo sacuudi arabia a nooga yimid waanu iclaaminay dadka inay xusbi ahaan xusbiga wadani ay xoolihi noo furan yihiin oo rajo fiican timid dadkuna wakti adag buu ku jiray markaasoo abaar iyo wabaa jiray badan cnaa dhibbadanbaahatadadka ooladagaa aawasaaada anaanada xooluhuna way ku maadsantahay way ilaamisay iyana o way sheegtay warkaasi inu sacuudi arabia anooga yimid warkii ayaanu markaa dadkii la siiyey dadkii de way ku dhaaaqeen oo shaqadoodiibay qabsadeen aiilayaashii iyo kuwii xoolaha lahaa iyo waa lasdhexyaacay xoolahana sidala wada soconaba dhaqdhaaqa ugu badan ee wadankeena ka jira inkastoo iaan istimaali sida ay wayihiin oo aynu meelo kale kufooganahay de marka ilahay waaaga kudhaafinayo meel kalbkdira waawmeesa ugu shaada badan le ee min xamaalka ilaa dilaalka ilaa la wada dhaqaaqo sidaa de waynu wada garanana taa idinka sheekayn maayo gaadiga markabka maxjarka wadanka dhanbay xooluhu markay furan yihiin dhaqaajiyaan sa aad ula wada socotaan markaa warkaa farxadale waxaanu sii daynay anaku sagaal iyo tobankii bishii saddexaad wasaaraduna way sii daysay muddo kadib imika ilaa d shan iyo soddon cisha meelahaasa ailayaashi de way soo iibsadeen dadkii ka macmushtaraynayay xoolihii wadankii wuu dhaqdhaqaaay abaartu hay iska jirto dhaqdhaaaaas anu anagu dela soconay xusbiga rejada hacab had iyo goor waxaanu ku dadaalnaa inanu aad ula socono waxyaalaha dadka iyo dalkaba waxtarka uleh haday tahay agga nabadgelyada hady ta agga dadadhaa hadytayan walba waxaanu taa malkaa ilgaara ku haynay dadkii xoolihii markay soo iibsanayeen ay maxjaradii geynayeen ilaa iyo de habka ay anu... so no. so so bar u dhoofayaan ano anagoo aadeflin lahanlakin nodyaga ugu dambey aanu wafdi ahaan ku tagnay barbera habeen hore uhoyanay weliba waxaanu soo indhaindhanay bal halka xaalmarayo xoolihii ina wax ka dhoofeen inay sidii nujoogaan iyo wa kale wayaalihi aanu soo ogaanay markaa ayaan doonayjecelha inaan maanta idinla socodsiiyo حوله محتر هذه ويكشيران واني بديهم فعلا مثلا اكسامبل هذا انا السيو محتر كالتابيو كله صدق كون ايه شنب قولوا نيف وجيل بقى كشيران نصدق يلا إيه بعد تكون او نيف حنكون قياس نيل لا بدو قياس هانة واري هنا ويكشيران محتر هذا كله نو كشيران لا بدو محتر هذا كله كأنه دارو جيل وايلاشنب قولوا نيف ككلاء لا إله المتحدة نوحويان يعني laba kun oo neef oo geela geelaas markii aanu isugeyn raacnay ariga maanaa raanu iska badan yahay geelaan raacay qiyaasi aangala soo baxo shan iyo soddonka cisho intaa ku baxaysaara e ay ryaiii han iyo soddonkaa iso lix kun oo neefoo geela baan anagu shalay taa ugu tagnay anagu wafdiga iyagaas ugu tagnay meesha la yiaahdo maaaa sadeda maxjar lixdaa kun ee neef waxaanu iyaasnay cawska ku baxaya maalintii intay cuni karayaan iyo kharashka cawskaasi u inagu joogo uu cunayo geelaasi lawrka cawsihi wuxuu joogaa sideed boqol iyo konton dollar lawrkaa cawsa marka lagu dhufto soddonka cisho lacag ciida ka badan buu imanayaa kharashka intaa laeg markii aanu anagu dadka qaarkood kuwii xoololeyda ha hoosuwed weydiine aada iyo aad bay uga cawdeen oo ay ugu adag tahay inay xoolaha intaa kusii hayaan iyowati ka badan hadaba meesha ujeedadu xisaabta noocaasa may ahayn waxay ahayd taa waa la wada garanayaae sababta xooluhu ay u dhoofilayihiin ilaa imika ee ay shan iyo soddonkaa cishaba u xereysan yihiin waayo markab keliya weli muu bixin imika waxay ahayd dufcaddii labaad matii saddexaad oo kale inay soo xeraynayaan de xoolahaba la waayi mooyaane ismalan lahayn xoolaha maradu sacuudigu inoo furay way sidanay haddana cawsu cunayaan raagayaan ismanan lahayn markaa had iyogoon anagu waxanu imika ahaan baaq dheer u jeedinaynaa xukuumadda waayo anagu fulin ma lihin runtiina kama sheegi karno sobabaha hortaagan anagu xoolihiin la furay baanu ogna waananu iclaaminay sababta ay u dhoofi laayihiin xooluhu iyagoo dadkii xoole layidhaahaaana cabasho ku jiray oo karashkaa badani ku socda hadday cawstahay iyo hadday biyotahay iyo de qof haya intaasoo kunoo neef waad garaniaamarkaa bal xukuumaddaa noodhan lahayn dadka ku qanciya ama u sheega wasaaradda ha ahaato madaxtooyada ha ahaato dowladdu yadu xukuumaddu de waa in wada shaqeyn lo waa tim tiimkaasi وحنوش هيجي له ينتدك هسيني عبى قبان أنا جونا حس بيها أنا نولد دم غاني نون نولد دراع نهاي نولد قبنا ومحمد أحمد عبد الله محمد حديفي سي بي أتيفي هرجيسا